marka koowaad waxa muuqata in maalintan la weyneeyo iyada keliyad maalinta beeraleyda soomaaliyeed inay tusaale ka tahay inay dowladdeennu qaangaar ku dhowdahay ama soo qaangaarayso in fahamkeenna maskaxeed uu soo qaangaarayo inuu hamigeennu kor u soo kacayo inaan ka fikirayno meesha hadda aan joogno inaan uga guurno meel annagu aan isku filannahay sida aad la socotaan dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne farmaajo waxay ku shaqaysaa afar tubood oo waaweyn oo siyaasadeed oo ay ugu horreyso tubta dhaqaalaha taasoo ay aasaas ka tahay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dhaqaalaha si loo kobciyana waxaa lafdhabar u ah in la kobciyo ama kor loo dhigo wax soo saarka si wax soo saarka kor loogu dhigana waa in dhulka soomaaliyeed wax laga soo saaraa waxaa sidaas daraaddeed muhiim ah in aan siino doorka ay leeyihiin beeraleyda soomaaliyeed kuna leeyihiin dhaqaalaha waana ku mahadsantahay waxaa kaloo muhiim ah in aan ka shaqayno tubaha siyaasadda tubaha amniga tubaha arrimaha bulshada laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka yidhaahdo maanta kelmado kookooban kow inaan u baahan nahay inaan cunto ku soo iibsanno ku dhowaad $2 bilyan sanadkii wax ka badan $1 bilyan oo dollar aana leenahay dhul beeraad haddii wax laga soo saaro quudin kara Afrikoodhan waxay wax ka sheegaysaa meesha aan taagannahay iyo meesha nala ka rabo inaan tagno in annagu aan halkan joogno waa maanta ka hadlayno in aan dhaqaalaha ugu badan ku soo iibsanno raashinkii aan cuni lahayn iyadoo aan leenahay fursaddii annagu aan dunida quudin lahayn waxay tusaale ka tahay soomaalida shaqada laga rabo inay qabato iyo shaqadan hortaalla intay leegtahay waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka sheego in hay-adihii nala shaqaynayay ay halkan joogaan una joogaan inay aqbalaan inay u shaqeeyaan si ka duwan sidii hore cuntadii ay dibadda ka keeni jireenna ay aqbalaan inay ka gataan beeraleyda soomaaliyeed inay 4,000 oo metric ton ka iibsanayaan waxaan leeyahay waa shaqo yar oo bilow ah waa dhibic bad lagu dhibciyey waxaan leenahay waa in wax walba oo aad soomaaliya gelinaysaan aad ka iibsataan beeraleyda soomaaliyeed dalalka deriska oo aan haysan raashin ku filanna waxaan leenahay waxaa idin soo saaraysa beeraleyda soomaaliyeed ee ka iibsada una dhoofiya dalka dibadda dowladdeennu waxay ku shaqaysaa soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed soo celinteedu waxay tahay inaadan tuugsan si aadan tuugsan macnaheedu waxay tahay waa inaad wax usoo saartaa wax waxaad ka soo saari kartaa beerahaada markaad isku filan tahay ayaad waxaad gaari kartaa go'aan xor ah oo aad kula dhaqmi kartid dowladaha kale oo aad la dhaqmaysid iyo dunida inteeda kale waxaan ogahay inaad dhib badan qabtaan haddii aad beeraley soomaaliyeedtiin waxaan ogahay inuu dhaqaalahuna idinku yar yahay waxaan ogahay in amnigu uu meelo badan xun yahay weli oo aan ahayn sidii la rabay laakiin aad ogtihiin in la bilaabay hadda in laga shaqeeyo in laga nadiifiyo argagixisada meel walba oo beeraleydu ay joogaan ayna ahaan doonto ahmiyad koowaad idinkalana shaqayn doonno waxaan ognahay in adduunyadu ay idinka qabto fikir khaldan oo aan ka shaqaynayno inaan bedelno maantanay halkan ka bilowdo laakiin waxaan rabaa inaadan niyad jebina waxaan rabaa inaad maanta barbar dhigtaan 5 sano ka hor meeshaad joogteen ama 10 sano ka hor meeshaad joogteen ama sanad ka hor meeshaad joogteen waxaa muuqda iftiin caddaynaya inaad mar labaad noqon doontaan hormuudka
wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaa muuqata mar labaad inaad noqon doontaan furihii noo furi lahaa sidaan adduunyada dib ula falgeli lahayn. Waxaa muuqata mar labaad inay dadka Soomaaliyeed ku soo qancayaan in la cuno cuntadeenna inay ka caafimaad badan tahay in la cuno tan dibadda laga keeno. Waxaan soo dhoweyneynaa inaan annagu bilowno inaan guryaheenna ku cunno cuntada beeraheenna laga soo saaro. Waan aaminsanahay inay jirka iyo caqligaba uga wanaagsan tahay marka la barbar dhigo tan dibadda laga keenay oo gacmaha lagu soo rimiyey. Waxaa kaloon aaminsanahay inay dowladdu ka shaqayso in dhaqaalaha ay ku bixiso soo gadasho cunto hadda kadib aan isku dayno inaan ku bedelno inaan idinka idinka gadanno intaan gadan lahayn cunto dibadda laga keeno. Waxaa kaloon rabnaa, maadaama uu dhaqaalaheennu bilaabay inuu soo hagaago, sanadka soo socda laga bilaabo inaan ka fikirno sidaan idinla fariisan lahayn, ugana wada tashan lahayn dadka Soomaaliyeed oo u baahan in la quudiyo, annaguna sidaan uga qayb qaadan lahayn oo aanan loo dayn hay-adaha caalamiga ah keliya, oo aan isku dayno annaguna inaan leenahay qoonde dhaqaale mustaqbalka oo loo qoondeynayo sidaan u dhiirigelin lahayn wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed, dadkeennana aan ugu quudinno waxa idinku aad soo saartaan. Ugu dambeyn, in dalkan dib loo dhiso, in laga baxo dhibkii aan ku jirnay, inaan aqbalno meesha 4,000 la idinku iibsanayo inaad Afrika oo dhan iyo dalalka dunida aad cunto geyn kartaan, macnaheedu waxay tahay inaan aqbalno kulligeen inaan hamigeenna kor u dhigno, fikirka gaaban inaan ku bedelno fikir fog, nin jeclaysiga inaan ku bedelno wadaninimo, danta gaarka inaan ku bedelno danta guud, qabyaaladda inaan aqbalnay inay dalkan dumisay, shacabka Soomaaliyeed inaanay dhexdhexaad ka noqon karin dowladnimada iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada iyo beeraleyda in la soo gaaray waqtigii ay aqbali lahaayeen inaanay dowladdooda ka cabsan laakiin ay fahmaan iyagu inay dowlad yihiin. 2018 dhammaadkeeda ayaan ku jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u muuqata rajo weyn, rajadaasna waxaa darawaleyn ka ah dadka dalka wax ka soo saara oo ka shaqeeya kobcinta dhaqaalaha oo halkan fadhiya. Waxaan idin leeyahay, ha u fahmina gaariga darawalka aad idinku ka tihiin inaad gadaal ka saarantihiin. Waa maadsantihiin.